wararka naga soo gaaray dowladka degmada Ceelleer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasii dagaal xoogan uu ku dhaxmaray gabadhicii maanta ciidan ka tirsan dawladda federaalka oo garab ka helaya kuwa macwiis leeyda iyo kooxda al-shabaab dagaalkaasi ayaa dhacay xilli ciidamada dawladda iyo macwiis leeyda ay ku guda jireen howlgal roonda ah balse weerar dhabagal ah ay kala kulmeen xubno ka tirsan dagaalhanada al-shabaab waxaana iskormaadka uu qaatay wax ka badan 30 daqiiqo ilaa deegaanka dhinacyada ka madax banaan ayaa shabeel u xaqiijiyay inay jiraan qasaar dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray balse saraakiisha xugo dalka oo la hadlay shabeel waxay sheegeen in aanu dhankooda jirin wax qasaar ah al-shabaabna ay ka dhaawaceen ilaa laba xubnood Cornel Abdi Maxamuud Geedi oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada ayaa wareysi u siiyay shabeel kaga hadlay dagaalkaas isagoo iska fogeeyay waxana uu meesha ka saaray dhankooda haba yaraatay wax qasaara oo soo gaaray waa garta maxaa qasaaro idii soo gaaray yaa way waxna ma gaaray waxna ka dhigay ah wadaa way hadda ay waxu barti karaan leeyahay wasiir waxu leeyahay ma hadba u gudub waxa ku sheeg markaa goow markaas anaga saan qalab soo qaadan la way keen la fi galaan ila ka daa magaalada anaga raaxa waxa goobaha lagu dagaalamaya gacanta ku haya xilligan anaga ku hayna hada beeri beeri diga roontay anaga roontay waxa ay waa weerar u socday roontay qaraxyo miyaa dhacay intuu dagaalka socday dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo markale iclaamiyay howlgal ka dhana al-shabaab oo loogaga xoreenayo gobolada dhexe ee dalka shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah